maalintii shalay ahayd xukuumadda Soomaaliland waxay cashuuro dheer iyo ku soo rogtay telefishinada madaxa bannaan ee Soomaaliland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Haddaba wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay guddida arrimaha dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland. Kulankaasi oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a guddida arrimaha dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland waxayna faahfaahin ka bixiyeen kulankaasi iyo arrimaha uu daaranaa. Wasiirkii maaliyadda iyo wasaaraddii wasiirkii agaasimihii iyo qoladii budgetka miisaaniyadda waxaanu ka wada hadli jirnay waxay ahayd miisaaniyaddii golaha, miisaaniyaddii qaranka. Marka markii hore wasiirku waa ogeeyeen oo wuu keenay golahu ka hor akhriyay miisaaniyaddii. Iminkana annaguna haddii aanu nahay guddiga dhaqaalaha, tafaasiishii iyo wixii kale looga baahnaa ayaanu ka wada hadlay wasiirka. Si wacanna waan usoo afgaranay saddex sano golaha weyaha golaha wakiilada aanu horgeyn doonaa. Marka way ka doodi doonaan, dabeetana waajibkooda ka qabsan doonaan. Waxaanu la yeelannay intaanu wasaaradda nahay kulan wada shaqeyneed xildhibaanada aanu guddida u qaabilsan dhaqaalaha golaha. Kulankaasi wuxuu ahaa mid la xiriira runtii xilka saaran in miisaaniyaddii wax naga weydiiyaan xilligan oo kale. Su-aal iyo jawaab uu ahaa, istusaaleyna wuu ahaa. Si fiican buu noogu dhacay, si wanaagsanna waan soo afgaranay. Si wanaagsan noogu dhacday arrinkaasi. Waxaan uga mahad celinayaan xildhibaanada runtii sidii wanaagsanayd ay isaga xil saareen inay si qoto dheer ay u eegaan miisaaniyadda afkaartooda inay noo soo jeedin iyo talooyinkooda. Waan uga mahad celinayaa anaga idinkale mid mahad celinaa. Xariifadu waxay ka yimaadaan sida caadiga wasaaradda. Wasaarad walba hawsha ay u qaabilsan tahay qaranka tacriifadeeda iyadaa keenta soo jeedinteeda oo ku salaysan awood, baahi, soo jireen, waxa caalamka laga dhaqmo. Tacriifaha waa naloo sheegay cabashadan waa noo soo jeedin xildhibaanada baarlamaanku, waana tixgelinaa insha allah. Xariir Maxamed Kosar, Telefishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.